dirdulaha wasaaradda waxbarashada ee federaalka ahna xildhibaan qaran, xildhibaanad qaran, wasiirad Nuura Mustaf Mukhtar Guudo, wasiirkii hore waxbarashada ahna xildhibaan qaran Dr. Maxamed Yuusuf Waliid, professorada ee ugu horeeyaan professor Qalloocow iyo professor Maxamed Cumar Dalxa, professor Haadi iyo dhammaan ururada dhalinyarada ee halkan joogta, bahda saxaafadda iyo marti sharafka kale ee kasoo qayb gashay madashan ee aan maanta ugu dabaaldegayno maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan idinku salaamaa nin walba mansabkiisa iyo maqaamku halkan ku joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaan, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale yiraahdo aadaad u mahadsan tahay sida quruxda badan wasaaraddan aad u soo hogaamisay ee aad meel qurux badan u soo gaarsiisay caawada ee aad mataqaanaa igu sharaftay wasiir Xamza, nin khabiir sportis ah. Waxaan rajaynayaa insha allah inuu ahaan doono odayaasha wasaaradda taladeed ee ku dhaqaaqi doonta hadduu Ilaahay yiraahdo waqtiyada soo socda insha allah. Intaas kadib caawa madashu loo joogo ee 12-ka August ee ah maalinta dhalinyarada adduunka, halkudhiga madasha sanadkan waa mideynta da'aha kala duwan ee inaan la isku takoorin dhalinyaro annaguna inaanan dhihin nin oday baa tahay wax ma qaban kartid, odayaashuna inaanan dhihin war dhalinyaraa tahay weli da'daad ma gaarine ee weli waa ukaad inaan la dhihin, ee aan ka fikirno mideynta da'aha oo aan ku shaqeyno unkinta dunida duni u haboon da' waliba, odayaashuna inaan dhahno idinku waxay noo tihiin marjici aan hooluhu kula soo laaban lahayn, annaguna odayaasha waxaan leenahay idinkuna dhalinyarada inaad tiraahdaan waxaad tihiin mustaqbalkii maanta ee aanan la dhihin halkudhigyadii hore loo dhihi jiray dhalinyaro waxaad tihiin mustaqbalka biri ee aan nahay mustaqbalka maanta. Intaas kadib markaan ka gudbo inaan mataqaanaa mideyno unkida da' waliba dad la jaan qaadi karo, anigoo ku hadlaya haddaan kaftan yar idin raaca anigoo ku hadlaya magaciina dhammaantan halkan aad ku fadhiisaan dhalinyarada, waxaan jeclaan lahaa inaan caawa u aqoonsano inay dhalinyaro yihiin legendiska ama dhalinyarta cuslaatee halkanna hor muuqdo professor Maxamed Cumar Dalxa, professor Haadi Qalloocow iyo wasiir Xamza, inaan u aqoonsano inay yihiin dhalinyaro. Uma soo istaaga kule inaan caawa khudbad jeeyo ama hadal badan idinka yiraahdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa idinkaga soo gudbiyo halkan aniga oo mataqaana ku hadlayo magaci wasaaradda dhalinyarada ee aan idinku matalayo, inaan idinkaga soo gudbiyo fariinta dhalinyarada sanadkan ee aan idin yiraahdo dhalinyaro aan ka fikirno inaan la isku takoorin da'de ee aan ka fikirno duni u haboon da' waliba. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.